waxaan u gartay in ay wariyashu maanta ay afduubaan sidii xilwanadu baarlamaanka afduubteen maanta taasaan u gartay laakiin waxba kama qabo baad dareemaysiin maanta guux weyn meeshii uu ka jiray baad dareemaysiin in la isku khilaafay ajenda maanta wuxuu noqonayo gudoonku wuxuu qabeen ajenda ay keeneen la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo dabcan xilwanadu fara badanna arrinkaas waa diidanayeen waxay rabeen in aan kinkaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas la soo hormariyo buuq ayaa ka dhashay aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in jadaha dib loo dhigo bannaanka la isku soo warsado kulanka xigana wax laysla ogol yahay meesha la keeno xildhibaane waxaa muuqatay in aad isku mari weydeen sida arrintan loo xallin lahay soo fadeexad idinkuma ahan in warbaahinta in ka daawado adinka oo isku dhegan golaha hortiisa fadeexa ma ahan sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay waa dabeici baarlamaanka adduunka o dhanaaba waxaa bidix iyo midi kale ah marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo muddo dheer waa khamiirsanaa iska aamusnaa meel uu socday meel ka socday lama aqoonin waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo xildhibaan waxaan rabaa su'aashaedu waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanayo xerotaadkay ku qoran tahay tallaabada maanta guddoonka oo qaaday miyaa saxan mase xubnaha mooshinka soo jeediyaa saxan see saxan waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtay waa jirtaa laakiin xerotaadka raac annaga baarlamaan haddaan nahay ajendaheenna wax ajendaha unaan ka lahayn in wasiira la xisaabtamo wasiir in la xisaabtamo jiraan wasiirada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama hagaasin hebelaan rabnaa yidhi ma jiro nimankaasu ayaga guddiga joogtada ayagaasaan isla soo gartay xukuumadda waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanka inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogsadaa isla soo karkariyaana laga diidanyahay baarlamaanka baarlamaankagudoonka tallaabada uu qaatay tallaabo aan saxsanayn bay saasaa u fahanna aniga ma raba guddoonka afka hay gelin guddoonka afka hay gelin aad u baahan tihiin kahor inta aan xukuumadda la xisaabtan wax nagu sheegi kartaa shanka labaatanka wasiir xukuumadda ku kooban tahay guddi hooseadayaa jira guddi hooseada saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oy la xisaabtamaan oy ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay markay wasaaraddaas iyo ayagu issoo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay taybalka weyn ama floorka keeni karaan guddi ka soo ceed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto sababu guddiga joogtada oo arrinkaas inta usoo karkara meeshana u keenaana ma jirto amniga guddiga arrimaha amniga hoos tagaa ayagaana maantamarka waxaa leedahay xukuumaddu iyoa shacabku waa issaxsan yihin ma raacsan that's not the point the point waxa waaye baarlamaanka ajendihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajendo kalahayn oo aysan u yeelin in lagu soo qasbay la horkeena udirxildhibaan waxaa rabaa shaqadii baarlamaanka yaa hogaamiya shaqada baarlamaanka cidda hogaamisa hadday guddoonka tahay maxaa qorshahan oo isku xiran xukuumadda xaggeeda looga keenay warka haygu badinin aniga